مروده رئيس الوزراء الصومالية دكتور سعاشة حاج علمي ayaa waxa ay ugu baaqday haweenka UK in ay taageeraan dumarka barakacayaasha ah ee ku nool dalka Soomaaliya kadib munaasabad sagootin ah oo iyada loogu qabtay magaalada London galbeedkeeda حسن شيخ أحمد عدي حسن عدي oo wariyaha Somali Channel ka tirsan ayaa noo faahfaahinaya oo kulankan ayaa waxa lagu sagootinayay marwada ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Aasha Haaj Cilmi ah ee xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxana lagu qabtay galbeedka magaalada London kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ka tarjumayay in sida haweenka Soomaaliyeed ay aadka ugu xiiso qabaan in dalka Soomaaliya ka dhalato nabad iyo barwaaqo waxana khudbada halkaas ka jeedisay marwa Aasha Haaj Cilmi ay ku sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay laf dhabar u yihiin nabadda iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya iyadoo sheegtay in loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay dalka dib ugu laabtaan isla markaana ay ka shaqeeyaan nabadiisa marwa Aasha Haaj Cilmi oo halkaas ka hadashay sidoo kale waxa ay tilmaantay in xiisaha iyo wanaaga dalka Soomaaliya uu qabo dadka jooga qurbaha waxana dadkii haweenka ahaa ee halka ka soo qayb galay ee casuumaad u sameeyay dhamaantood ay sheegeen iyagana qaarkood halka ka hadleen in loo baahan yahay in Soomaaliya ay yeelato dowlad rasmi ah isla markaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan marwada ayaa sidoo kale waxa ay meesha ku furtay keeg loogu magacdaray nabadda iyo horumarka Soomaaliya oo ay soo diyaariyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London waxa ugu micnaha badan oo maanta Soomaaliya ka jira waxa weeye rajo rajadii dowladnimo baa dadkii ku soo noqotay rajadii nolosha dadkii ku soo noqotay rajadii nabadda dadkii ku soo noqotay rajadii tacabka dadkii ku soo noqotay rajadii waxbarashada dadkii ku soo noqotay rajadii soo noqoshada oo dalka u soo noqoshada dadkii ku soo noqotay ilaahay marka waxaan ka baryaynaa qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo munaasabadda ka hadla ayaa waxa ay sheegeen in ay taageerayaan nabadda ay wado Aasha Haaj Cilmi halkan waxaa lagu taageerayaa kulankan dowladda ayaa lagu taageerayaa xildhibaan Aasha Haaji oo halkan dowladda ka socoto ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaa farxad weynaya in Aasha caawo halkan ku soo dhaweeyo aad baad u mahadsan tihiin waana in taageeraynaa garabkiinaanan taaganna waxaa kaloo sidoo kale ku baaqeen banaanbax laysugu imaan doono maalinta jimcaha ah oo lagu taageerayo dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan halkan ka salaameynaa haweenka reer UK oo dhan oo caawo isugu yimi casho sharafta ee loogu talagalay xildhibaanada caasha waxaa kale oo aan u sheegaynaa haddaanu nahay haweenka qaranka soomaaliyeed ee UK in jimcahan aynu ku taageerayno dowladdeena sharafta badan adduunku dhaqaalaha ay ugu talagaleen dowladdeena in lagu caawino in aan annagunu taageersanahay taasna aanu samayn doono xaflad weyn oo aan dowladdeena annaguna ku soo dhaweynayno maalinta jimcaha ah oo haweenka qaranka ee UK ay ugu talagaleen inay ku taageeraan dowladdooda sharafta badan xasan sheekh axmed cadde telefishinka somali channel magaalada london